موسى بيحي أيا شيغي إناي ساحي بيهين حسن شيخ محمود يا عبد الرحمن عيرو إساق أو بيحي انتاكو داري إنان لهاين عبد الرحمن عيرو أراكتي سياساتي دي يهان أو كوهاجي كرو جمهورية دا سوماني دان تاسينا أي سبب إسو مسؤولية دا أو إسو لغاي إناي تحاي مدان لغو آميني كرني حتى بمحاي نكو أغان كرنا ساحيب تنما دا حسن شيخ محمود يا عبد الرحمن عيرو إذا إباها كان مدحوين بيحي ووشي ديي محو أغا جوابي وي هدياني جرين والبحين تيننا يينو كفرقين إنا موسبيحي oo ku sugan magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawle ayaa maalinimadii shalay ahayd u jeediyay eedeymo waaweyn murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadan kaasi oo loolanka ugu xoogan uu ku dhaxmalayo mar kale gudaha Soomaaliland waxana uu sheegay inuu socod barad siyaasadeed ahay waayo aragtinimo siyaasadeed oo uu ku hago Soomaaliland lahayn isagoo ka soo jeeda family u soo halkamay Soomaaliland sidoo kalena calanka tawxiidka leh abaal weyn ku leh ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Biixi inuu yiri Cabdiraxmaan Ciif waligaa xabad marin tanina waa wax ay ku abuu yiri masuulka xilka intan leeg doonaayo sababaha kanina waxay ka marqaati kacayaan inaan lagu aamini karin hoggaaminta Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciif madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay gacan saar hoose oo saaxiibtinimo inay leeyihiin madaxweynaha wadanka Soomaaliya markii labaad ka arimaya ee Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego tani ayaa noqonaysa eedaynta ugu culus ee maalinimadii shalay ahayd uu jeediyay madaxweyne Biixi taas oo uu ku weeraray murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi marar badan oo soo noqnoqday ayaana kulmiyo uu wadani ku eedeeyay inuu Soomaaliya xidid leeyahay oo uu doonayo Soomaali weyn ilaa iyo haatanna kulmiye ayaa ku ololeynaya oo doorkii hore ee 2017kii ku guuleystay talada Soomaaliland kuna eedeeyay xisbiga wadani inuu Soomaaliya xidid la leeyahay oo wadankaasi looga ololeynayo xisbigan inuu talada Soomaaliland la wareego taasina ay keentay taageerayaal badan iyo codad badan inuu lumiyo xisbiga mucaaradka ah ee wadani mar kale ayaa kulmiye wadadiisii u hayaa waxana uu doonayaa xisbiga kan inuu ku calaamadeeyo calanka buluuga ah ee Soomaaliya inuu daacad u yahay una ololeynayo midnimadii Soomaali weyn inkasta oo hadal marka laga reebo wax cadeyma ah oo ay ku lifaaqeen aanay jirin ayaa madaxweynaha Soomaaliland oo maalinimadii shalay ahayd eedeymihii ugu waaweynaa u jeediyay murashaxa dhigiisa ah ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciif ayaan arrintaasi ka hadlay hase yeeshee waxa uu kaga jawaabay muuqaal uu habeenimadii xalay baahiyay taasii oo ay ku jireen erayo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen waxana ay hoggaamiyey dadkiisa u dabicsan oo u naxariis badan shisheeyahana ku adadag tani oo noqonaysa jawaabta eedeymaha waaweyn ee madaxweyne Biixi iyadoo sidaa tahay Cabdiraxmaan Ciirru ayaa ka jawaabay barxadda isugu keenkeen loolanka iyo tartankaba waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa magaalada Hargeysa waxaana uu sheegay loolanka madaxweyne Biixi ka dhaxaya inaanu ahayn mid ligdiin ah hase yeeshee ay ku loolamayaan codka shacabka Soomaaliland wax cadeyma ah oo dheeraada looma haya saaxiibtinimada ka dhaxaysa Cabdiraxmaan Ciirru iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka ahayn hadalka madaxweyne Biixi oo maalinimadii shalay ahayd ka jeediyay magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawle.